cabbaarasalaadii duhuray maanta ayaa qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafadaha ku dhowdhow madaxtooyada Soomaaliya, waxaa ku soo dhacay madaafiic dhowra. Goob joogayaal ayaa sheegay in ilaa 3 madfac ay ku dhaceen hareeraha madaxtooyada. Mid ka mid ah madaafiicduna ay ku dhaceen agagaarka safaaradda Itoobiya ku leedahay xayndaabka madaxtooyada. Madfac kale ayaa ku dhacay halka lagu magacaabo Kaambada, oo ku dhagan xarunta taliska booliska ee Komando. Wararka ayaa inta ku daraya in madfac kale uu ku dhacay xaafadda Cagadhiig. Madaafiicdan ayaa soo dhacay cabbaarihii xilligii salaadda duhur, iyadoo laga maqlay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Ilaa hadda lama sheegin wax khasaare oo ka dhashay madaafiicdan lagu tuuray qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa inta badan madaafiicda hubiyeyaasha sheegtaa ururka Al-Shabaab ee dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya. Idruus Maxamed Axmed, Aerial TV. Adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo ii dahab, hadaba macmiil adeeg.